intaa kadib hadday doorashadii noo dhammaatay xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla ilaahay ha idinku asturo xilka waa idiin hambalyaynayaa kuwa shalay doorashadooda dhacday iyo kuwa ay maanta dhacday iyo kuwa kasii horreeyba waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay ayagana waa guulisteen waa guul kale waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay oo doctor cali axmed cali doctor cali malaq uu hadda nagala socdo oo aan xusayo oo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada garbaarey imaan cadow karsho oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay mn iyo kuwo kale oo fara badan oo ayagana tanasulo magacoodaana soo koobi karin maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san ee caanaha subagga ku dhalaan baa la yidhi wax kasta oo dadka soo dhex maro haddii aday kugu fiicanta lis yidhaahdo guusha waa qofkaa waa guulaysid adduun iyo aakhiraba wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna ilaahay baa siinaya kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa kuwaana waa u mahadcelinayaa mahadcelintaas markay naga dhammaato aniga maanta waxaan rabaa arrin garnaqsi ah hadal garnaqsi ah inaan goobtan ka soo jeediyo waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha soomaaliya walaalkay inaa adeerkay maxaa cabdullaahi farmaajo madaxweynow inaa adeerow dadka gobolkan ku nool iyo bulshada reer jubbaland xadgudubyada kaaga imaanayo oo sannadaha socday oo xeerkii dalka iyo tasuurkii aad ku dhaaratay ka baxsan naga jooji way nagu filantahay maxaa yeelay deegaan doorashadan ceel waaq maanta ka dhacday waxay ahayd in garbaarey oo magaalo madaxda gobolka lagu qabto maxaa sababay inay intaa jiitanto oo halkan timaado adaa sabab u ah qalwadii masbaa galay amar khaldan iyo direction khaldan ummad aad siisay iyo taladaada guracan ayay suurtagal ku noqon weyday magaalo madaxdii gobolkan in doorashada lagu qabto oo u qalantay taas oo gaal iyo islaamba ay maanta markhaati ka noqdeen oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka noqotay oo ummadda reer jubbaland oo dhan ay markhaati ka noqotay sababtayna in la beddelo oo guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay beddelaan oo ra-iisul wasaaraha doorashada hoggaaminay ku raaco oo la yidhaahdo waa gar maanta halkaa laguma qaban karo ee degmada kale oo lagu qaban karo oo dadka wax wada leh wada tegi karaan oy ku tartami karaan ha loo wareejiyey sidaas ayay madaxda ceel waq joogto ama heer maamul ama heer amni iyo salaadiinta iyo shacabka reer ceel waaq ay maanta sharafta ku heleen in la yidhaahdo ayagaa mudan maxaa yeelay intay waxaa ka dhexeeyeen meesha keliya wada tegi karaan ayagoo kala aragti gidisan kala fikir ah kala damac ah oy ku tartami karaan oo sidaan oo kale hawshooda ugu dhammaan kartaa ayay ceel waaq ku guulaysatay magaalo madaxdii sharafta lahayd oo aan runtii aad iyo aad ugu xumahay kana xanuunsanahay taariikhdan sheegi doonto waxaad geysay ciidan amar ku qabo in dadka gobolkan ay kala qaybiyaan la diriraan sharciga baal ka maraan annaga ayna dilaan haddaad taas samaysay 16 xildhibaan baa gobolkan ku asteysnayd 16-kan xildhibaan adigu mana badinaysid mana yaraynaysid 2004 bishii 8aad 22-keedii meesha lagu astayey bay joogaan beelihii lagu calaamadeey baana weli leh ma badin kartid
mana yarayn kartid, baalihiina kama bedeli kartid oo doorasho qof iyo cod waa ku guuldaraysatay oo way isbedeli lahaayeen. Haddana baalihii baa qaatay, ku tartamay, helay. Mushkiladda kale kadaa waa nagu filan tahay, mushkilad intaad nagu samaysay kadaa. Waxaad doonaysaa cod 2012 waa tartantay xildhibaanada gobolkan ka soo baxay, cod baad ka bariday, waa ku siiyeen. Maadaa soo xushoo keenay, maadaa lacag ku bixiyey, way ku siiyeen. Madaxweynaad noqotay oo 2017 Febraayo Kismaayo lagu wada doortay dhammaantood, cod baa weydiisatay, waa ku siiyeen. War maantan haddaa musharax tahay cod weydiiso, qofka war walaalow codkaada siibaad ku leedahay, laakiin inaad meelo kale isku qaaddo macno kuma samaynayso. Xildhibaanadii waa soo baxeen, gogol dhigo, xudxudo, cod weydiiso, wixi intaa ka baxsan oo samayso. Haddii kumana shaqaynayso, adigana cadaawaddii waxaad kala kulmaysaa iyo taariikh xumo. Waad kala kulmaysaa. Annaga gobolkan baan ku dhalannay, 30 sanaan ka khidmaynayn. Bi waayo iska xusho, tacabka iyagii oo dhan baad burburisay. Waxa lay wixii tacab ahaa oo ummaddaas midnimadood ahaa oo horumarkood ahaa baad burburisay. Maamulkoodii baad burburisay, ammaankoodii baad burburisay, garsoorkoodii baad burburisay. Waa maxay waxa kaaga lumay oo Soomaaliya gobolkan kaaga gidisan yihi? Beebihii aad Istanbul Soomaaliya ka hesh iyo birgeerkii Buur Amiir oo dariska ahayn iyo 400 dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranimada ku qabaansatay intaad adeegsatay, inaad annaga nagu beegsato xal maaha. Wada ammaanka iyagii iyo midnimada iyadii, ciidankii baad kala qaybisay, maamulkii baad kala burburisay, bulshadii baa kala qaybisay. Adeero billa caleeg madaxweynu, inaa adeero inta waa inagu filantay. Gobolka iyaga iyo stateka iyaga kajug wallaahi waa inagu filantay. Inaf is inaf, inaf is inaf. Halkan Ilaahay baa inagu khalqay. Kiyaan deris la nahay 900 kilomitir, Itoobiyaan deris la nahay, macaabili walaalnima ay naga dhexeeyo. Qaranka iyagii markuu burburay waa cuskanay, iskuulladoodaan barannaa, deeqda cross border nooga timaado waa macaamilnaa, nalkaa nooga yimaado, sharcigaa nooga yimaado. Cadow nooma aha ee adigu danahaada guraacan iyo ummadda Soomaaliyeed jahawareerka ku samaynaysa kadaa. Halkaa ciidan aam soomaha ceel waaq degan. Garbaarheedii ciidan aam soom baa jooga. Ma waxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay garbaarheyna waa meel Soomaaliyeed, ceel waaqna waa Kiinya. Oo waa 2 ciidan oo aam soom ah oo sharci ku jooga dalka, oo mid walba ammaanka ka nagala qayb qaato. Marka garbaarheedii Itoobiyaan bay noqonay, ceel waaqna Kiinyaan bay noqonay. Waxaas sax maaha. Ummadda jahawareerinaysa iyo dadkan xilkaska ahayn oo sharafta gobolkan iyo shacabkan aad ku qaribtay ummaddan oo caytamay oo waajibaadka siisay tahay inay bini'aadamka caayaan, ka joog shaatiga qaranka iyo madaxtinimada iyo xeerka aad ku dhaaratay iyo Ilaahay dartii nooga xisho. Waa bil Ramadaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalkaa waa garnaqsi, waana caqabad. Nahortaagan wiyi.